siyaasi Cali Caantar oo ka tirsan saraakiisha xisbiga mucaaridka ee wadan iyo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in aan halka lagu ilaawi doonin arrimihii qaatumo oo uu si weyn uga shaqeyn jiray rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Professor Cali Khaliif Galayd oo maalmihii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaana uu sheegay in arrinta qaatumo halkaasi laga sii anba qaadi doono. Arrimuhu way sii soconayaan. Waxa weeye rag badan baa jira oo diriciyaah oo hawsha sii wadaya. Cali wuu dhintay, laakiin arrintu way taagantay. Arrinta qaatumo waa la wadayaa ilaa laga gaadho meel laga qanco, waa la wadayaa. Haddii laga qancana, markaasay arrin kale noqonaysa in looga wareego. Laakiin waa la wadayaa. Waxaa la doonayaa in laga biyo dhaliyo tabliiq siyaasigii uu marxuumku waday ee ahayd Soomaaliland la wada leeyahay ha la helo. Marka Soomaaliland la wada leeyahay marka la helo ee dastuurkeeda la furo ee la arko si cadaalada inay waxaan u socoto, markaasunbaa lagu ladayaa Soomaaliland. Waxa weeye Cali Khaliif waxaa nin qaaliya oo Soomaaliland ku qaaliya oo Soomaaliya ku qaaliya oo Soomaali oo dhan dhammaanteed ku qaaliya meel kasta oo ay joogto. Cali Khaliif wuxuu ahaa siyaasi weyn oo rug cadaaya. Cali Khaliif wuxuu ahaa madaxweynihii khaatimuhu ahaa. Heshiis buu la galay Soomaaliland. Heshiiskaas Soomaaliland lala galay madaxweynihii hore uu fuliyey, laakiin markii dambe lama fulin oo madaxweynahani hakad buu ku sameeyey. Maalmihii ugu dambeysana waan iska waraysanay, saddex jeer bay sarkeen madaxweyne. Madaxweynaha saddex jeer bay sarkeen Muuse. Saddex jeer ay sarkeen wuxuu yidhi imiku ugu ladan yahay, ugu dhow yahay, oo bal waxbaanu eegina inay noo bilaabmaan. Intii horena waa laga goos adkaystay Cali Khaliif. Intaba waan wada soconay qadiyadda khaatimana waanu ku wada soconay. Wuxuu ahaa Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, adduun weyn oo weliba annaga naga dhintay oo wax dhan baa na goday. Hase ahaatee, dee geeridii Allah timid oo nin cidna la baajin maayo, Cali Khaliif ninkaasu ahaa. Xariir Koosaar Telefishinka Star, Hargeysa.